بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن سعيد إريك وشوغا مغالا دوبي ودك إمارات عربتا وحن ربعين عن دوه فيديو كسابسا سيد الله دعوضه بريميوم آديسكا هاش آدي سبيس كماري هاش آدي سبيس بريميوم آديسكا اللي بسو كري سيد الله دعوضه أيان مارتي إذين شيغ إياه وكان مركب التقف هذا العزبي هاي هدي أتقدر تروح هاي سيسي هدي أتقدر تروح كوي استيجا هل كان أتقدر وراي سا كوي فريجا هل كان أتقدر وراي سا مركب فريجا بالله بقى قيف سما على لو قيف شيء هل كان وحوي هرتا هل كان وح كنت سيسا سا مرت رفل كي أبو بختي أنا سيمك سيد الله هلا هي كنت سيسا سا أوكي كي وينكر استيجا وينكر ninkaasi ku guuleystay maanta marti ninkaasi ku guuleystay macnaha bakhtiyaa nasiibka ayaa laba qaybooda taa weeye meesha waxa la keenayaa konton xayaysiis baa la keenayaa shan kamida waxaa loo baxshay premium baa loo baxshay kontonkaas shan kamida premium baa loo baxshay qofkii ku guuleysta waxaa la siinayaa hal isteeg هل أسيم استيقبال السينية هل أسيم معناها سوى هل حبك التوكل علمت ما أنت هدو خوفك نيكا اسكو قولي استي ما أنت يتو إميسا أسيمو بهالي ما أنت نيكا هلقا إنو كفيرين هنا إنت أسيمو ما أنت هالي نيكا نيكا كو قولي استي واكا إنت عانو هالي أفر بقول لحذني أفر دبيع تضبع أسيمي أيو هالي ما أنت نيكا معنى هل أسيمي فولة هل أسيمي استيقبال فولة أيات كو قولي سنيسا iyo dhibciyaad garaacatay way ka qiimo badan yihiin xagga asiimiga fiirsashada qiimaha fiirsashada kuwa kale aalaaba waa ka qiimo badan yihiin waa ka qiimo badan yihiin meeshaynayna ku celi marka haddaad ku guuleysato intaasaad helaysa hal asiimi stake ba helaysa ama shan boqol asiimi wax u dhow maalinta hadba maalinta qiimaha intuu maraayo ayaad helaysaa kow seebaa marka u garaacanaysaa هل كانت إيمانيسا؟ هل كان مركا تيمادو؟ هل كان بلوسو غري شنطة؟ ما غا هدا يعني غزي كو لابو صدح أفر شن أنا هدا شا واه قرع عدي ما أنت واه قرع عدي لكن سخلط باي ودع ما غرسا مركا شن واه كوان كنتم كي أول تو كنت قد داو جرتي شن كوان على قد غي أفر تاني شن كوان على قد غي مركا واحد سكا إذا لسا inaad kontonku kaa buuxsamo adoon ku waan buuxin ma karanaysaa hadda aniga ifiirsha maanta wax yarbaa idin fiiri halkaan isoo eega waay kan halkaan horta kontonkii waa buuxshay kontonkii waan daawaday oo markaas kan caadiga ahaa waxaan helayaa waxaan laba bakhtiya nasiib baan ka qayb galaya kan premiumka fiiri kan wuxuu ma helay ziiran taagna waanaan garaa maxaa igu dhacay waxaa igu dhacay waa maalintii horeysay de kolega jabka anaa marta idii horseeda marka aniga lacagta khasaarto ama jabka kusoo dhaca jabkii igu dhaca ayaan idinka digaana halkaa qodax baa iga mudday iska ilaasha marka idinku waa inaad saa u fahamtaan ma garanaysaa iyo qof maarata idin kaxaysanayo meel idiin wato oo lacag idinka guranahayo arrinta hoo malaynina waxa weeye sahan baa laydiin yahay xoolahaygii xooggaygii baana sahan idinku ah de haddaan guuleysanayna waa isla guuleysanay hadday waxayna gaaraana eed gaarayaan la keenin marka aniga jobkii ugu horreysa maanta igu dhacay maxaan sameeyey kuwaan tartiibba usoo kala dirdireen kulli imay soo wada direen laba iyo saddex baa joogtay waa la dhacay markaa la dhacay afar xabo oo premiumka markaan sameeyey oo ay kuwii kale maqan yihiin ayaan afartan iyo lixdii kale dhammaystay kontonkii ayaan dhammaystiray kontonka hadda kale oo kale haddaan daba inaan ku dhufto waxaa igu dhaca arag kan oo kale saanaan leeyahay waa kan you have already viewed 50 ads today please wait until tomorrow ilaa berri sug baa la ileeyahay marka waxaad hubisaa walaalle intaan kontonku kaa dhamma horta shanta inaad iska dhammayso marka kontonkii oo kuu dhoobana shantii inaad sugto intana saddexaa lagu siiyey marka saddexda inta ku dhufatay labadii kale kaa maqan tahay ha fadhin meesha
adiga oo kontonka ha iska dhammaynin intaad shanta dhammaynayso macnaha calaa kulli xaal ha iska dhammaynin kontonka ha iska dhammaynin marka shanta markay kuu buuxsanto kontonka ku buuxi markaas kontonkii bay isku noqotay kontonkii shan waxay kaaga qayb galaysaa bakhtiya nasiibka hal asiimi istiig ah ama shanta boqol oo asiimi ah bay kaaga qayb galaysaa ok inta kalena waxay kaaga qayb galaysaa laba bakhtiya nasiib oo aada laga yaabo inaad ku hesho ama sideetan asiimi ama afartan ama labaatan ama toban aad ku hesho si fiican baa loo gartay baan u maleynayaa si fiican ayaa loo gartay soomaaha marka insha allahu maaragtay sida loo daawado weye sidaasi waa sida loo daawado sida loo gato iyo ma garanaysaa video kale ayaanu ku diyaarinaynaa video kale ayaan ku diyaarinaynaa munaasabadan wax yar uga faa'iidaysto meesha hadda xaalkaygu marayo bag officekayga ok balance sagaashan iyo labaan haystaa waxbaan ku xayeysiistaa anigu xayga wax kalaan ku xayeysiistaa waxaan xayeysiistana waxay ii dhaleen aan idin tuso affiliatekayga fiiri fiiri dadka kan godof denis sokela josa wax soomaaliya ma waad ku aragtaa laguma arko wax soomaaliya waa ajaanib waan ku xayeysiistaa websaydyo kale mlm gateway baan ku xayeysiiyaa mlm gateway ayaan ku xayeysiiyaa hashimkan qaadaa linkigiis waxaan dhigaa mlm gateway dhibcaha aan shaqaysto oo dadka aan qoray baan dadkaasaa iyo qorma marka dadkaasaa iyo qorma dadkaas ayaa iyo qorma saasaan u adeegsadaa horta aniga ayaamahan aniga hashimkayga meelna iima tuurna see yeelaana ma dhaho xayeysiis baan kuu waxaystaa halkii meequ kuu waxayn karayaa matalan halkii asiimi imise qof buu kuu tusi karaa ma taqaanaa halkaanaan keenayaa hal asiimi oo loo qeybshay haddaad ka dhigto reydka macnaha reydka haddaad ka dhigto inta haddaad qofka siiso 0.003 haddaad dadka siiso hal asiimi imise aragtiyood buu kuu samayn karaa 333 aragtiyood buu qof buu kuu tusi karaa halka asiimi 333 marka intaad odhan lahayd maaragta aan la baxo oo kaash aan kula baxo haddaad kaash kula bixi caawa waa meeqa muxuu noqon lahaa haddaad caawa kaash kula bixi lahayd halka asiimi caawa muxuu joogaa aan halkaanaan ka raadinayaa halka asiimi haddaynu caawa la bixi lahayn meequ inuu dollar buu inoo noqon lahaa saanaan leeyahay waa ka .0.215 baan ku dhufanaya 0.215 times waka intaasuu noqon lahaa 20 cent buu noqon lahaa soomaa 20 cent haddaad la baxdo marka walaal hala bixine ama maaragtay gado ma garanaysa hashim soo gado $333 hadaad bixiso caawa soo eeg halkan ok $335 caawa haddaad bixiso imise hashim baad heli lahay imise asiimi baad helaysaa ma taqaanaa waxaad helaysaa intaynu arkaynay 400 intaanaad helaysaa ku helaysaa caawa intaanaad ku helaysaa 140 caawa intaanaad ku helaysaa marka intaanaad waa ku aruursan kartaa waa dhigan kartaa meel bay kuu ooli kartaa haddaad rabtana asiimi steg baa ku gadanaysaa haddaad ku gadatana asiimi steg aad ka bixisay 464 aad ka bixisay iyo asiimiga aad ka bixisay 64 asiimi isku wax dhali maayaan ninkaasi uu wax badan yahay wax badan u dhalayaa marka intaasaan idinku baraarujinaya walaalayaal waan soo xiraya haddii alaydmo fadlan videogan qofkii ku siiyey ma garanaysaa la xiriir kambaniga ha kugu daree maaragtay waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad maaragtay sheer garayso oo like saarto oo ma garanaysaa subscribe dhahdo ma garanaysaa haddii aad qof ku siiyo weyso ood iga hesho youtube-ka iga hesho waxaan hoos ku qorayaa ma garanaysaa meeshaad iska qorahayd kambaniga kaga darmi lahayd iyo whatsappkayga ayaan ku qorayaa halkaasaad igala soo xiriiraysaa
aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin.